madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliland halkaas soo gaaray waxa ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed intaas kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliland ayaa soo kormeeray waaxyaha iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu booqday telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waaxda idaacadda ah ee wasaaradda warfaafinta iyo qolka kaydka rugcadaaga ah ee anjaladaha ee idaacadda reer iyo Hargeysa waxaan halkaas warbixin ku siinayay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxaanu madaxweynihii hore indhihiisa ku soo arkay shaqada baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland ayuu haysa qaranka waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta aad bay maanta u faraxsan tahay waxa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin isla markaana ahaa madaxweynaha kuxigeenkii saddexaad ee dalka sharaf aad u weyn bay noo tahay dhammaan madaxweynaha wasaaradahan shaqaale ahaan madax ahaan inaad nagu soo booqato xarunta wasaaradda warfaafinta oo adigoo qaranka oo dhan taariikh weyn ku leh horumarkii iyo dowlad diskii iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaan adigoo taariikh weyn ku leh haddana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn gaar abaad ku leedahay TV-ga imikayna hor yaalla ee TV-ga qaranka la yidhaahdee daafaha dunida oo dhan laga daawado oo ah TV-ga ugu ballaadhan dalka waxaad ahayd madaxweynihii aasaasay iyadoo xilli adag lagu jiro oo duruufta la ogyahay media iyo warbaahintuna ay kooban tahay tiknoolojiyada TV-yada ku xidhan satellite-kuna ay iska kooban yihiin madaxweynihii aasaasay waa taariikhad gaar u leedahay waxaa yaalla wasaaradda TV-ga iyo idaacaddaba taariikh dheer oo aad leedahay oo qaranku leeyahay adiguna aad ku susan tahay aad iyo aad baan ku soo dhoweyneynaa waa ku faraxsanahay inaad na soo booqato wasaaradda oo dhan sharaf bay u tahay qarankana sharaf bay u tahay waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhowata aad qaaday aad odayeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna iyaduna waa waxaan Afrika ku yar oo iminka innaga madaxweyneyaashiina soo maray marka ay dalka soo maray markay xilka ka tagaan oday dalladoo lagu soo ururay noqdaa madaxweyneyaasha Soomaaliya marka xilka ka tagaan subax wareejiya subax dambu gaari soo istaadhaawo kalarka qabsadaa kii kale waxa dagaalamaya iswada haysta wax madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore waa dhaqamada aynu ku kala duwannahay runtii sharafina kusoo dhawo madaxweyne waxaasna soo dhoweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isna inala jooga oo sharaf noo tahay isna inu la soo booqdo waxaan ku soo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray idaacadda oo idaacaddii dee ugu taariikhaysneyd ee 2004-kii la furay ee ah idaacadda af-Soomaali ku hadashay tii ugu horreysay taariikhdeeda aad ka warhayso iyaduna sida u sii ballaadhatay TV-gii sida u sii ballaadhay iyo wasaaradda sida u sii ballaadhatayba insha allah waa kusoo tusi doonaa raggii archive-ka hayay iyo record-ka hayo dhibi waa joogaan xasna shukriya odayaasha oo dhammi wixii loo baahan yahay oo dhan iyaga hadaal ka dhigo ee taariikha gacanta ku hayo oo insha allah suu keentu baridi doona aad iyo aad soo dhawo madaxweyne sidoo kale waxaa hadalka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin waxaanu yidhi aad baan idin salaamayaa marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharaf bay tahay inaan halkaloon dee marna madaxweyne ka ahaa waxyaaba TV-ga uu ka mid yahayna waxyaaba aan ka aasaasay yahay inaan maanta aan idinku soo booqdo taariikhdii TV-gana samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago waxyaabaha aan TV-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd beriga imbagaati baa lagu dooranayay cabdillaahi yuusuf 2004 markaasaa waxaan daawanaynaa iyo awil wasiirkeygii maaliyadda
تي في رو مركاس يا حمر توس سوق الدنيا لو رشدك صوتا ان بقاتي مركاس العبو لي واحد ما قبلني لكن وحي امي سنه بين اللوم واه ميريا لمن ان دولت بهيبه ميريا سمستي او حافظ اسكي جوا مركاس تي في وين سمينا قلت تي في وسلاس وكيمت رون هانتي ردي وحال اركامان تاينو كوري وحال حسو سابري او يرحم هذو مو قال كسول سالو اي ولن يرد مركا وين كو عصبايين وحي لا وبهالك واحد كل دعي ملاه وحبال لنا احد احبال لما حد يبالي رنين انكرنا يو يغنى الكترونيس كايان برقا ويري سعيد امين ما اي دون مركا سالو بهالك وشقين واي بل هذا فرصة بدن يقانه بل إيك مركي دم بي كي مقال كسو ساري تي في روح ما دي بغسو سارو كورها كبه مركان سو سالو شقي وحان فيل يا مانتا إيراد وح بدن كبرتين ميلي الدون كنا يمكا بوح وقصو عضاها سي حولي ومارك تاني دي قوف كستيبا تي في بهاي صاح موبايل كيبا تي في نقضو ميلي هي مانتا وحو نقضي ميلي قوف كستيبا بهاي صاح runaantiina wax weeyaan horumarkaas socdana waa dawladnimada wax weeyaan jaajuur nimba inbu saaraya way soconaysaa inay istaagto maahin horumarku uu soconaya laba daraadle anigu kulliiba inaan soo baqdo way ahayd waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa wixii khudbada akhriyay safaradii aan tagay wuxuu dhanba halkan ku soo shubi jiray waxaas oo dhan buug baan inaan qoro rabaa oo taasna nawaan waxaan jeclahay in la ii ururiyo oo aan haddii lahay ilaahdo waayo maskaxda bini'aadamku ma wada hayn karayso waxaas koorka ay ku jirto maa lagu ogaanayaa waan idiin habalyeynayaa run ahaantii wax badan baad barateen da imanka maalintaa la furayay iyagoona t v nawna ka shaqeynay baa inlabada idaacadda qayb ka mid ah uunbaa shaqada bilaabay run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay mar la dhana joogay mar meelo kale aan tagay t v oo ilaa meelaha gaadhay erga dhaqaalo buuran lalama hayn laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya local baan marka hore laakiin markii dambe in hawadan lala gelin kara waan ogaanay kharashkiiga bato anagu hawada aad marmar baan gelin jirnay laga maarmaana inta badan maanu gelin jirin waxaanan caalina imikan isba berine burco anoo madaxweyne ku xigeenah isagoo dhallinyaro ah oo ayaan beriga nabadaynta burcahan ka waday beriga 2007 berigaasaan musuqulaanay markaa dee raggu iska soo daba korayaa anugu iminka waa sii gaboobayaa cali waa ka da'daydii buu kusoo socdaa maasha allah خير بلدي رجيني يا إن شاء الله.